وزارت دبيرها السومالي لانا يا مقالضة برعوكو قبطي حسك مالنتا عنتدا دونكا مناسبة دان وحاكا قيب قلي وسيرك وزارت دهور مارنتا بيرها السومالي لان مامولكا قبالكا تقدير كدقمدا برعو سراكيش عيدا مدى كلادوانا قبالكا يزيدوياش وزارت دبيرها قبالضة دالكا iyey beerley kala duwan intay munaasabadu socotay waxay halkaasii beeraleedu ku soo bandhigeen wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa jidduha wasaaradda beeraha ee gobolka Tugdheer Maxamed Cabdi Maxamud Gure iyo xubno kamida beeraleedi kala duwan ee halkaasii ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay wax beerashadu xafladda maanta aan joognaa waa xafladii maanta cudda adduunka 16 Oktoobar waxa weeyaan maanta bisha waafaris laakiin waan soo qadinay wasiir iyo maayir halkan waxa idin ku diyaar maanta beerleydii ka kala timid gobolada dalka oo dhan aan ka soo bilaabo gobolka Awdal gobolka Gebiley Marawi Jeex Saaxil Tugdheer Buuhoodle Sool Aynabo Oodweyne dhammaantood wasiir waa kuwa ka wadafadhay beerleydii waxayna soo bandhigayaan wax soo saarkoodii ujeedada xafladda laga leeyahay waxa weeyaan sanadkiiba in mar la qabto oo loo sameeyo in la dhiirigeliyo beerleydeen waxaan ku soo dhaweynayaa maanta halkan oo marti noogu ah gobolka Awdal, gobolka Marawi Jeex, gobolka Gebiley, gobolka Saaxil, gobolka Sool, gobolka Buuhoodle, gobolka Daadmareed, gobolka Saraar, intaas oo dhan ayaan ku soo dhaweynayaa marti noogu ah. Soo dhawaada baan leenahay gobolka Sool waa gobol beeraley ah, laakiinse beeraley looma aqoonsana. Waxa aan hadda aanu beeraha ku beernaa qasab iyo jujuub wasaaradaha ma aragno, hay'adaha intooda badan waanu aragnaa, laakiinse waxaanu aad iyo aad iyo aan uga cabanaynaa waxa la yidhaahdo biyaha. Guud ahaan anigoo ku hadlayaa afka iskaashatooyinka gobolka Awdal, waa maalintii uu muujinayay qof waliba waxa uu gaarka u leeyahay. Waxaanu halkaa keenay maaha waxaanu cid ka soo yirgisanay, waa wixii aynu la soo baxnay inaynu waxaanu haysano muujisanaana innaga ayay sharaf iyo milgo iyo gobonimo bay noo tahay. Gudoomiyaha gobolka Tugdheer Maxamed Nafaqo, maayorka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdo, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay wax beertaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo tiimkiisa runtii maanta gartay inay ku qabtaan shirkan taariikhiga gobolka Tugdheer. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhiirigelinayaa iskaashatada beeraleyda gobollada kala duwan ay ka yimaadeen inaad sii labanlaabtaan wax soo saarka. Mahadsanidiin 13 beeraley halka yimiye 4 burcay yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa ugu bushaareysataana wax la qaban doono dadku dhiirigelin baa gashay mudane wasiir markii Hyderabad mashiiniska iyo la helay greenhouse-ka iminka ee qalabkan wala helay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dunidan in caawinaysa badanka ee xidhiirkeena la leh aynu heshiisa la galo qalab beera aynu ku helno. Dhammaan beeraleyda ka soo qayb gashay maanta xafladdan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu ka maarmi doono adeega aynu iminka horteenna yaalla ee dibadaha inooga imanaya. Burco waan ku soo dhaweynayaa inay wax beeraan. Aad iyo aad baan wasiirka u mahadnaqayaa maadaama uu halkan u keenay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Maxamed Haaji Cismaan Jaamac ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaaradahan ay dhiirigelinayaan horumarinta wax soo saarka dalka. Munaasabadda maanta halkan aan ku qabanay waxaan ugu qabanay markii aan isweydiinay ororta gobollada ilaa Soomaaliland waa 6 gobole, dee si ma garanaysaa waxyaabaha ka socda ama ay marka wax la dhiirigelinayo in meel walba la gaarsiiyo. Marka waxa aan sanadkan ku bilaabay Burco si aan dardargelin iyo dalbarkeeda lahay wuxuu si sheeg hoga tusaaleyn intaba maaragtay aynu isugu sheegno iyadiyo shicibka halkan ku noolba, yacni intii aad tacabto ayuunbaad maxaayda ku anfaca ama wixii aad shaqaysato ayuunbaad ku noolaataa. Adduunka maanta haddii ay kala xidhan dhacto koronaha iyo waxaa dhacaya haddii uu dadka kala xidho, waxaa fiican inaynu ka fikirro intaanay arrimaha noocaas ee kala imanin. Warba horta wax kasta haynaga joogtay, bal wixii aynu cuno lahayn ku noolaanahayd in aynu meel sii dhigano ee wax soo saarku iyo inaynu isku filanaa waxa weeye waa himiladeenna koowaad. Beeraleyda halkan maanta isugu timi ee soo bandhigtay wixii ay beerteen. Jaamac Saliban Cumar, Bulsha TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda.
هدبا سيدي أيو شقينا يريشك الدهب بلاس جل أب ستور كاما بلاي ستور كاما موبايل كاغا كدب من الرادي الدهب بلاس مركو كوسو دوغو استيوانجلي أدقو راعي ويديما ها استيوانجلي وغورين كقر نمبر كاغا سمتل إيميل كاغا سميسونا باسو كوغارا وغدومين نجلي نمبر سيريت كاغا إي دهب انتاسي كدب عادي أيادو استعمالي كرتا أدي جيدة كتشرا أبليكيشن كدهب بلاس أدقو لعقو دري كرا قفكرا وحكو يبسان كرا حولات دي بدايات سمين كرا لعق ديغان كرا كلانات بحي كرا أكون كاغا دهب شيل إن كبرن بقولي اللي حلالة تندلو عالم كا أياد ستو سحدي كسال لعقو وحولي كرتا أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمال يا أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتا كنا معمولي كرتا إن كبدان دورة كون سيدو كلانا وحاد كحرين كرتا إن كبدان لبي لا صدح إي دهب أو أتي التوصة واستعمالي كرتا سيدو كلانا أتوص لعقو وحاولي كرتا حدي كستا أديك إنباسا إي دالكا كيني لغا استعماله أديكو الله سعون كرا دمان ندغدا غيدا دا مالي ديد إي دهب إي بانكي غاق أديكي دا الصمتل أي أديك لكيه ليسا أبك الدهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادالكا أديك مراد إي إنت ka waxa ka dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo maal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys tayo waa telesom